دولة صومالي حقا السنة هدو أبيه نولي هاي مالي يمكن وانت بس لو دعي يا بابا شب لقاي أصطاب أن لسو هدلونا يربط دانقلا عوضا يدو سديد ساعة لور عوضا دون تانقلا هدان كبح أنا ويدن لسو هدلا كدي بنوركي سيوا عاليس بمهينا دنتا مهلنا نولا مهلنا إلهي باوك سهرو برا يوسف سعيدو شري جولة إيو فرحية بشير برا وحي بافنا يان بشير برا يوسف او قدن بيسي سند كيلبودو كوني تضوضي ليبيا اي تلمامي إناي او قدن بيسي وركيسا إساق او كويري بادا ايان قد يا هدان كبحو ايان إني سواعيا وحا اي حسي إن المشي قيري متكاد اي سنكو اوغين إسلماركان همي اي قشي مركي أركان مركي محاب بيس بدن او لغصو فرتي حبسيادة سحرها ليبيا ورباهين تا اي كسو مغدين وحاي عطسي قدرين عدوال باو قرب كسين كرتا إناي هلان بشير برا يوسف او عال كيسو قدن بيسي توضبي طوان سنة كور سيجارة وحاي باق قدرين مدحة دولد الصوماليا اي سفارات دولد الصوماليا اي ليبيا كتالا مقا عيقوا سارة برا يوسف واي waan waxaan u imidnaa walaalkay Bashir Barre Yusuf ka baafay Bashir Barre goorma ugu dambeeyay 2007 xilligaas ayuu ku sugnaa Liibiya dalka Liibiya ah way ila waagaan waa maqba maqan yahay war kama hayn inuu dhinto inuu nool yahay waxaan ka hayn ma jiraa 2007 markii idinku ugu dambeeyay maxaa la idin sheegay asaabana la soo hadloona irbadan gila cawada iyo sidii saac oo raawada doontaan gala hadaan ka baxno waydan la soo hadla way kadib maxaa dhacay kadibna warkiis iyo caaliis ba maheena dhinta ma helna noola ma helno ilaahay baa og way marka dhowr toban sano moogtiin ama la adeen toban iyo toddoba sano aanu maleeyaa inaan moogna way hadda oo toddoba toban sano laga joogo maxaa idin soo rajo geliyay markaa waxaan soo rajaynayaa dadkan maxaabiistan oo laga soo deeyay Liibiya oo badano la soo deeyay aan islaanaamay waxa idin kugu jiraan intaas aan soo hawo gelis maadaama aan dhimashana ku ogeyn nolol ku ogeyn intaasna naga maqnaay marka maxaa furayno dareysa markaas toban iyo laba kun labada kun iyo todobada ilaa waaga waa maqaya toban iyo toban iyo waxa naga maqaya marka toban iyo todoba sano naga maqaya marka ummadahaana maqlaaya waxaan rabnaa inuu gaasado nool yahay iyo dow dhintaba intii arkaysa anba warka heli karta inayna la soo socodsiiso magacaysa saddex Bashir Barre Yusuf Aleera way naanis kalena waa lahay Bashir Barre Jinqoon waa yiraahdeen oo naanisa Bashir Barre Jinqoon ah way Bashir Barre Yusuf ay saad waqlashiiso dadweynuhu sa Bashir Barre way intaas raadinaysiin yaani toban iyo todobada sano wax raadin ah ama baafin ah ku sameysan mar mar way kuma sameey way hadda marka dawladda Soomaaliya gaar ahaan safaaradda Liibiya waxaan furin u diraysaa waxaad u diray aanu gaasado nool yahay iyo hadow dhintaba inta aan arki karta oo warka heli karta inayna la soo socodsiiso maadaama uu 10 iyo 7 sano maqan yahay hadda hadii sawirada meesha la soo bandhigo ka aqoonsan kartaa waxa leedahay ah adoo walaashiis ka weyn miyaa tan iska waa ka yar wax yar wax badan ka ma yahay hal aan ugaano dhaxay وعبد بره ليلى اسغنا عبد بره يوسف ليلى انا ساره بره يوسف ليلى اسنا بشير بره يوسف واي وانا وين ويل كاسا نو دخي انا وا كخغا marka intaasan moogna hadii uu ilaahay oo inuu nool yahay qadiro in la soo raadiyan rabno ah alaay hal inuu gaas waa maqayha inta arkaysa ambe maqlaysa inay uu soo xariirso in la soo hadashaysan rabno dawlahayra ay dawladda Soomaaliya soo xariiriso ah Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
anigu ah magacaygu farxiye bashiir bare waxaa halkan ka baafinayaa aabahay oo maqan muddo 17 sano ah waxaan rajo gelisay anagoo ka sabaalnay maxaabiista liibiya ku aragnay dad muddo badan maqnaa oo dib loo helay dowladda soomaaliya waxaa ka codsanaynaa hadduu aabahay nool yahay I'm really getting back.